الجبر وان وان وحاولت جدنا إنا إنه الجبر ذا بالمال إسكالي مركب وحنور مرينا سدحس وحبنا نسكو حجينا مد والبع عشرانك سمينينا كانوا ورا يبغى rules of integers rules of integers وحاوية سألك دون تروينك على ما له حاله مركب لا إسكو درا عمل لا إسكو دفتر شرعي ذيك صعدة عمل لا إسكو خيبيو وحنا كل جد دورنا بحلا نور like terms بل سيدا إسكو در درمان وح إكسيدا وط يوحى وطن يوحى بل سيدا إسكو در درمان شرعي ذي رعان ولا سوي حيركنا وحنا كل جينا solving equations وقيبتي ودم بيسي إنا إنه مركب حل النق الجبر ده قيبتي الكوبات وينتاس equation ده و equation ده مر بمالي بعشر باقادن دورنا أيقو فضود أيقو نحي أيقو أدل حالكاس أيان مري دورنا هادا وحان كبلاب أي عشر كوبات adding and subtracting integers وحان رمناين عسكو درنو آنكال قوينو integers ka وي سهليه integers ka مركل اسكو درايو وي سهلتاي وحان لسمين أيا كسو غاد waxa isku daray saar tirada caadi ah oo isku daray dhimbal ka soo qaad example ka koobad saddex shan ku darma dhimbay leeda waa ma yaa haddii saddex shan ku dar ishe haddii waa saddex shan ku dar waa sideed waa garanay dhimbal walabadu waxay wataan plus iyo plus minus mu wataan kala goys mal laakiin sida badan waxa dhacda inay calaamad kala yeeshaan isku calaamad bay noqdeen oo kala goys bay wada qaateen saddex la ka jar haddana shan ka go waxay noqonaysaa taasi sideed hoos aad oo saddex dollar lagu leeyahay aya shan lagu yeeshay waxay noqonaysaa sideed oo ah oo sideed dollar baa lagu leeyahay sideed dollar lagu leeyahay waxa uu tilmaamaysaa minus 8 macnaheedu hoos baa jiraa haddii marka labada calaamado isku eg yihiin sida tan kore oo kale ama tan hoose oo labadaba haddii isku eg yihiin waa isku daraysaa calaamadaha waxay saaraysaa haddii waa isku darnay 3 iyo 5 sideed bay noqdeen minus kaygana waa haysanaa tan kore 3 iyo 5 waa isku darnay بلاس كي يجون واحد سنة هذا أنا أكين بلاس كو أخر سوين ياز واسكو ميتا سو بلاس وده تيلا ميتا نوع سد حاد محين عن كرا نوع سد حاد محين عن كرا أيوة اسكو خصن بلاس تي ماينس تي أو أ كسو قاد مركان كيو سد حاد دولار لولي هاي باشان دولار أوتين حاسكو خصن بلاس إيو ماينس واسكو خصن ما حاد سمين إيسا دي واسكو تكاد سد حاد دولار بار لولها شان دولار بار لاتمين حاكو سهرية لما دولار باكو سهرية marka labada balaas bay noqonaysa sharciyan hadaa tira kala duwan calaamadada kala duwan ta isku dareysid ama kala goynaysid waxay noqonaysaa inaad kala goysid shan saddex ka goolaba calaamada waxa qaadanaya oo reerka u haraya tan weyn calaamadeeda shan ta weyn balaas bay wadataa kasoo qaad midan kale oo noocana baaba noqotay waxay noqotay markaan maye minus 3 balaas 1 bay noqotayba adoo saddex door lagu leeyahay ayaad hal door la timid wali laba hoos ku jirtaa soomaa marka waxaan noqon lahayd minus 2 taas micnaheedu maxay tahay haddii labada calaamadood kala duwan yihiin waad kala goynaysaa sharciyan ma kala goysay markaad kala goysid waxaa u haraysa calaamada t weyn saddex baa weynayd saddex calaamadoodu minus bay ahayd minus 2 bay noqonaysaa aan ku celiyo kusoo koobo calaamadu hadday isku eg yihiin waad isku daraysaa marmar kan waxaa loo qoraa sidaan oo kale loo qoraayo minus 3 بلاس بلاس كيرا لا ماينس فايف وسلم ماشي وسلم ماشي ساعه دي لوغر است كره دي لوغر هدي علامه اسكو يجين واس كو دراي ساعه علامه هذا هيسو هدي كلا دوين كلا جو علامه كي وين رير كاو هارو لا بدا اكسس بان كاجي تجي لا بدا حبو انسر كان كسيني اسكو داي بوب سي هنا كشقيسد كو وها وي عن حا كو ماينس 3 بلاس 7 حين غنيسا لابو حا كو ماينس 4 بلاس بلاس minus 2 waxay noqonaysaa saddex waxaan ku yiri minus 7 plus 2 waxay noqonaysaa haye waxaad haystaa 1 min iyo dhaqso waayah xoogaa joojisa haddaad rabtid aan ka jawaabno adigu waa joojisan ka dhaa marka haddaad rabtid jawaabta inaada maqlin waayah tan kore dee waa laba xaraamadoo kala duwan oo kala go'aya maxay noqonaysaa 4 bay noqonaysaa waayo tana weyn oo 7 ka weyn waan kala gooyay 7 kana weyn 4 baa soo haray laba calaamadood isku eegna waan isku darayaa dhib male 6 calaamadoodan hayso minus kaaga hayso labadaana way kala duwan yihiin waxaa soo haraysa minus 5 baa soo haraysa haddaba waxaa inoo balan noqonaysa haddii ilaahay yiraahdo 10 ka 10 ku xigo 1b ah baa waxaan ku baran doonaa isku dhufashada iyo isku qaybinta ayaan baran doonaa calaamadaha وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.